الله أن حريستي وحا مقالة أنكرة عاصمة ودن كتوركي قلقوا سي مرحوم عبدقاني عباسي واه قدوميه هوري قبل كعين وهمين نمدي حالي كوغريو دي مقالة أنكرة ومددن بوچو غي حنون هادبا أسك مرحوم كايا وحا كسو قيب قلي بقلال دادا كواسو دمانتو تعسيو دري قويسكي قرابة دي أهلدي أصحابتي يدمان شعب كالصومالية دي وكبحي يغونا اي بقوي ديي ان اللو جندي سجيو واكوا يغو تعسيد اللو ذاقيا شعب كالصوماليات قف كستو هوايا لشي عبرقي سو هادا يرادو انتو دولا دادي سو هجرتو مالين باچيري دون تلاحش لغو غادو سيدا مانتو اوكرا اينو اوكرا اينو هالكاس ولالكين واينو غاقتاق اينو وحادو غاتا قفرو مسير كاقو هالكا مسير كاقو وهالكا ويا مركا وحال الدولية ولا ليالا ومانتا إنا هالكا وشغس مانتا وحالا يسنى كان سيف ربضن توبت باين وفرن وتوبت كوري كرا عمل باين وفرن هو عبادة يسن كرنا مركا وحافي عن إنا شغي سنو وأيو قفكو هدور دينتو شغدي سوا صاف شرن إن الله وإنا إليه راجعون waxaan maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga qayb galay aaska walaalkeen ee Abdiqani Haaj Abaase ilaahay maartii waxaan uga bariyeenaan xariistii jannada dhamaan ehelka iyo qaraabada inuu samir iyo imaanka siiyo ee bil Ramadaan oo khair qabta ayuu geeriyooday oo xaq u yimaaday ilaahay maartii adduunka iyo hawliisa waa dhaafiyay waxaan ilaahay uga bariyeenaa inuu jannada ku casuumo ee aakhiraan uu ka yeelo kuwi barakooba ilaahayna maartii uu dambigiisa dhaafo dhamaan inta muuqaalkan gaarayna waxaan ka codsanaynaa iyagana inay duceeyaan marxuumka qof kastaana inuu ku baraarugo geerida oo ah meesha inowda huran inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa taasi tiraya leh waa geeri xanuun badan waa lagu wada xukumayahay waa se lagu kala horeynayaa taasi tiraya leh u diraya ehladii qaraabadii marxuum Abdiqani Haaj Abaase oo muuse waa geeri aad u geeri badan wuxuu ahaa halbdoor iyo foolaad dadkiisa iyo deegaankiisaba sharaf iyo karaamo kule wuxuu ahaa gudoomiyihii gobolka buuhoole lillaahi waa inaa ilaahi raajicuun inaa lillaahi waa inaa ilaahi raajicuun waxaanu tacsiinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtu ka tegay marxuun Abdiqani Cabaase ilaahay waxaanu weydiinayaa maalin rabadaan buu dhintay in ilaahay kitaabkiisa uu mudugta ka siiyo dembi dhaafna uu siiyo janna firdowsana rabbiga uu ku casuumaan ilaahay uga baryaa ehelkii iyo qaraabadu ka tegay iyo dhammaanteen ee samariya imaan rabbi ha inaga wada siiyo isagana ilaahay inaga daba naxariisto inagana ilaahay inooga daba naxariisto insha allah inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan halkan ku aasnay walaal Abdiqani Cabaase muuse ilaahay waxaan u weydiinaynaa qabrigiina ilaahay uu waasiciyo ilaahay uu dembigiisa dhaafo ilaahay booskiisa uu ka yeelo jannada ilaahay inaa samir iyo imaan dhammaanteen naga siiyo maanta waxaan joognaa aaska Abdiqani Haaj Cabaase ilaahay waxaan weydiinaynaa naxariista janno si fiican baa loo agaasimay waa la sagoontiyey ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu su-aalaha ku sugo sakaraadku waa dhaafay hadda su-aashu unbuu hadda u bilaabatay naxariista janno allah siiyo dad badan baa kasoo qayb galay waa loo duceeyey waxaan halkan uga dirayaa maaragtay tacsi la wadaagaya faamiligiisii faamiliga ballaaran Haaj Muuse tacsi ehelkiisii xaasaskiisii ilmihiisii Abdiqani Cabaase Haaj Cabaase muuse ilaahay naxariistay samir iyo saadiqan allah naga sii qabrigan ha waasiciyo waan tacsiyeyna oo geeri xanuun badan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna ilaahay subxaana wa tacaala qalbigii quluubta u qaboojiyo raxiim in allah wa inaa raajicuun Abdiqani Haaj Cabaase Haaj Muuse ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto inuu jannada ka firdiso ku raabiyo inuu ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa hore dembigiisa dhaafo bulshada Haaj Cabaase iyo dhammaan waan samiyey iimaan isagana ilaahay naxariisto Abdiqani Haaj Cabaase runtii waa geerina wada taabatay allahuma abdil hudaaran khayran min daalihi wa ahlan khayran min ahlih sabri iimaan allah naga wada siiyo insha allah Zakariya Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Saab Ankara.